Soo dhawaada walaalayaal, haddii la imaqlo insha allah waan bilaabi doonaa intii imaata ayaa ka faa'iidaysanayso. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa wax yar maanta inaan idin sharaxo shirkadda One Life waxa ay tahay iyo sida looga faa'iidaysan karo platformka weyn ee shirkadda One Life. Dad badan ayaa aan fahamsaneen qaabka shirkadda ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Horta shirkadda maxay ka kooban tahay? Ma keli meel lacag la gashto, waqti inta la sugo lacagtii ay kuu badato ay kuu noqoto alla baxaysaa, mise waa meel u baahan inaad adiga juhdi gelisid oo aad shaqaysid oo aad adiga wax kasoo saartid u baahan? Walaalayaal, waxaan rabaa inaad ogaataan qof walba oo shirkadda One Life kamid noqday, waxaa laga rabaa shaqo, waxaa laga rabaa juhdi badan inuu geliyo. Cidna baqaar intay lacag gelisay lacagtii oo dabal ah kalama soo baxdo, cidna dukaan intay lacag gelisay lacagtii oo dabal ah kalama soo baxdo. Laakiin wax walba walaalayaal waa laga shaqaysiiya, shaqo ayay u baahan yihiin, dadaal iyo juhdi ayay u baahan yihiin. Marka waxaa rabnaa insha allah maanta inaan cashirkeena ku qaadano qof walba oo shirkadda kusoo biiro sidau uga faa'iidaysan karo, juhdina u gelin karo, faa'iidada uu rajaynaan insha allah uu uga heli karo ayaan dabcan aan kusoo qaadan doonaa. Haddii la arko qaybta sheer, waxaan rabaa platformkan weyn ee shirkadda One Life maanta inaan ka hadlo iyo sida looga faa'iidaysan karo. Laakiin intaan u gudbin, waxaan rabaa talooyin ku saabsan dadka siday uga faa'iidaysan lahaayeen platformkaas inaan waxyar usoo qaato ayaan rabaa insha allah. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin horracin loo sameeyo, la barto, la fahmo ayay ku wanaagsan yihiin. Qofna meel uusan garanayn wax kama keeni karo. Marka waxaan rabnaa talooyin yar oo ku aadan sida qofka uu uga faa'iidaysan karo insha allah, iyo maxaa kaaga aadan adiga maadaama shirkadda One Life kasoo mid noqotay ayaan kusoo qaadan doonaa. Hase haatee, ugu horreyn horta waxaan idin rabaa inaad ila qaybsataan biiray shirkadda One Life bishii Abriil ee sanadkan. Muddo 5 bilood ayaan hadda aan hoosha wadaa barnaamijka network marketingka ah ama cryptocurrency-ga ah. Intii aan kusoo biiray runtii wax badan ayaan ka bartay. Waxaan ka sameeyey inaan bulsho badan ka barto, inaan maxay ahayd cryptocurrency-ga iyo waxa ay tahay aan ka barto, in aan fahmo meesha loo socdo. Sababtoo ah shaqooyinkaygii hore aan soo qaban jiray ma aheen arrimo ganacsi, ma aheen runtii, waxay ahaayeen shaqo oo ah waxa la yiraahdo employer oo aan u gudbi doonaa. Marka alxamdulillah, hadda marka waxaan rabaa maadaama shirkaddii aan ka mid ahay One Life oo muddada aan kusoo jirin wax badan aan kasoo bartay, meesha looga faa'iidaysan karo, meesha qof walba uga haboon, aan dabcan dad badan oo iga aqoon badan way joogaan laakiin aan fahmi karo, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha allah qof walba iyo sida uu uga faa'iidaysan karo barnaamijka shirkadda One Life. Haddaba qof walba idinka idin kamid insha allah intaan u gudagelin barnaamijkayga ama casharada aan ku sharixi doono sida aad uga faa'iidaysan karto One Life, waxaan rabaa inaan tala yar idin soo jeediyo oo idinla qaybsado. Talooyinkaana waxay yihiin guusha iyo sidii lagu gaaro insha allah. Mar walbana waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay maxay ahayd ay noqdaan dad guuleysto. Sidii aan ku noqon lahayn dad guuleystana, waxaa muhiim ah inaan helno dariiqii aan u mari lahayn guusha inaan helno. Waxaan rabaa marka qof walba anaga naga mid ah, marka hore maxaan sameyn lahaa? Shirkadda ayaad ku soo biirtay, lacag ayaad ku darsatay, kamid ayaad noqotay, maxay tahay tilaabada xigta oo aad qaadayso? Waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan ku fikirayno lacag baan shirkadda gashanay, waxaan rabnaa lacagteenni oo caddaan ah bisha Oktoobar. Taasna hadda kama hadlaayo sababtoo ah casharkaygan maanta ma quseyso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa aad sugtaaba waa inaad adiga shaqo gashaa, maaha inaad lacag caddaan oo kaash ad la baxayso. Waa inaad shaqaysaa, waa inaad hor u socotaa. Sidee baad hadda marka ku gaari kartaa horumarka iyo guusha? Waxaa la doonayaa qof walba anaga naga mid ah maanta casharkan ku jira inuu go'aansado, go'aana qaato sidii uu uga faa'iidaysan lahaa qorshaha One Life One Coin. Go'aankaas markaad qaadanaysid, ha noqda go'aan adiga aad u fikirtay oo keliga aad keentay, ama ha noqdo mid aad la tashatay qofka markaa leaderka kuu ah, saaxiibada ama asxaabta ama ehelka qofka kugu dhow ee horumarkaada ka shaqeynayo. La tasho maxay ahayd go'aanka markaad qaadanayso. Haddii keliga aad tahay qof go'aan adagna, go'aan qaado. Halka guusha aad ka gaari lahayd ayaa saaran tahay runtii. Mar haddii aad kusoo biirtay lacagaha cryptocurrency-ga ee casriga ee caalamka maanta teknolojiyada uu ku hormaray ah, fursad qaali ayaad haysataa. Waxaan rabaa marka qof walba inuu u cadaado yoolkiisa. Ha kuu cadaada yoolka, waa maxay hadafka aad ka leedahay inaad ka gaarto shirkadda? Maxaad doonaysaa? Waad kusoo biirtay, lacag ayaad gashatay, bisha Oktoobar markii la gaara $10,000 ayaad kala baxday, $10,000 xageed geynaysaa?
guriga ku celinaysa dabcan waxaad ku gadanaysa isku joog dahab ah waxaad ku gadanaysa maxay ahayd fadhiga iska bedelaysa jiifkana oo iska bedelaysa berina halkii ayaad joogtaa haddii gabar aa tahay haddii wiil aa tahana maxaad doonaysa inaad samaysid waxaa laga yaabaa inaad gabar ku guursatid berina gabadha ee biilkaaga bahanta iyo caruurta mustaqbalka laakiin wax intaa dheer ma haysid haddaba marka guushaada ama dadaalkaada wuxuu noqday halba caa lagu lisa halkii ayaad weli taagan tahay si marka arrinta aan uga gudubno oo aan u helno dad fahmi kara ha yaraada ha weynaado ee barnaamijkan wuxuu yahay fahmi kara kow waa inaad go-aan adag qaadataan waxaad samayn laheedeen hadafkiina waa inuu noqdo mid idin muuqdo tusaale ahaan shirkadda one life waxay jiri doontaa nolosheeda inta ka dhiman ma aha wax doctoresi ruujo ku xiran way dhiman kartaa way ka tegi kartaa laakiin shirkadan way aas-aastay waana shirkad loogu talagalay inuu horumarka caalamka ila qabsato way sii socon doontaa cidna cag uma dhigaysa marka adu marka maxaad ka qabsanaysaa waa inaad hadaf samaysato shanta sane ee soo socoto tusaale ahaan maxaad ka qabsanaysaa shirkadda maxaad doonaysaa inaad ka noqotid shanta sane ee soo socota ma waxaad doonaysaa inaad ka noqotid qof haysta 5 million oo lacag ah sababtoo ah lacagtii aad gelisay waad maalgelisay blatformyada soo socdoona idin sharaxi doona blatform kamid ah ayaad gashatay oo aad ku shaqaysatay maalinba bil kastaba waxaad dhigatay ugu yaraan maxay ahayd intaasoo $800 $800 $900 kaaga soo xarutay 5 sano haddii kadib marka maxaad noqonaysaa waa inaad ku fikirtaa waxaad noqonaysa qoro hadafkaada ha cadaado shirkadda one life ayaan ku biiri blatformka aan qaadanayna ama qaybta aan qaadanayo waxay noqon doontaa deal shaker okay deal shaker hadda qodobadii ku xigay aad u gudbaysaa marka yoolkaada ha ahaada mid cad xasuuso isticmaalka ugu xun ee waqtiga waa adigoo isticmaala waxaan daruuri kuu ahayn haddii waqtigaada aad ku dhamayso waxaan daruuri kuu ahayn mustaqbal kuu ahayn aad tiraahdid halka inta soo firiisata fadhi ku dir iyo maxaa la yiri iyo facebooka iyo musasal socda iyo waxaan qaymo kuu laheen oo adiga mustaqbalkaada aanayn haddaad ku mashquushay gabaray ama wiilow weliga horumar ma gaarayst waqtiga waa qaali ilaahay subxaana watacaala waqtiga ayuu na siiyey wuxuu yiri si wanaagsan u maaree gacantiina ayuu ku jiraa waxaa laga yaabaa 60 sano inaad nooshahay cimrigaada ugu dheer inuu noqdo 60-kii sano haddii ilaahay nafta subxaana watacaala kuu deystay waqtigaada maxaad ku isticmaashay wadadii ugu saxneed ma ku isticmaashay hadaf ma u samaysatay qorshe ma u samaysatay ma ku guulaysatay aakhiri aduun ma u shaqaysatay mise waxaad ku dhamaysay sheeko iyo hadal iyo waxaan macno lahayn iyo malaayacni iyo facebooka oo aadan lacag ka helaynin musasal film ah oo aadan lacag ka helaynin ayaad ku dhamaysay adiga ayaa lagaa doonaya hadafka aad qaadanaysid maanta laga bilaabo iyo qorshaha iyo waqtigaada meeshaad gelin laheyd maanta ayaad haysataa wadada saxdaheed wixii ku dhaafa way ku dhaafeen dib uguma noqonaysa mar kale laakiin maanta qorshe samayso haddii aad kamid tahay dadka maanta cashirka ku jiro ee cashirkayga ka faa'iidaysanaya qorshe samayso okay qorshahaada u samee liis tusaale ahaan waxaan dhahnay 5 sano ee soo socota waxaan samaynayaa 5 million oo lacag ah waxaan ka samaynayaa deal shaker platform okay xageen ka bilaaba marka qorshaha ugu horeysa maxay tahay waa inaad qorataa waxaad ku bilaabi lahayd deal shaker haddii aad qaadanayso forex-ka ee aad doonaysa dhinac forex-ka exchange-ga inaad ku shaqaysatid qaado qorshahaada ha kuu qornaado ha kuu noqdo qorshahaada mid kuu qoran oo kuu cad waqtina u qorshee yoolka waa sidaan hadda kuu sheegay 5 sano hadda soo socota waxaad noqon lahayd adigaa lagaa doonaya inaad u qorshayso mas-uuliyad ayaa kaa saaran kuna dadaal aqbalaada mas-uuliyadda in waqtigaasi waqtiga aad go-aansatay iyo meesha aad u socoto iyo hadafkaada wuxuu yahay inay tahay mid kuu muuqato oo cad hadafkaada waa inuu ahaada haddii sidaas uu ahayn meeshuu kaaga dhammaada go-aankii aad qaatayna ma ogid meeshuu ku dhammaada ma ogid meeshuu ka bilowdayna ma ogid dad go-aan lahayn waa inaad qorataa qodobadana say u kala sarreeyaan hadafka aad samaysanaysa ha noqda mid fog iyo mid dhow yool fog iyo yool dhow ha noqdo yoolka fog ha kuu noqdo 5 sano haddii ka dambe deal shaker waxaad ka samayn lahayd 5 sano haddii ka dambe waxaad ka samayn lahayd forex-ka 5 sano haddii ka dambe maxay ahayd remittance waxaad ka samayn lahayd 90 days game balan ha kuu noqdo 3 bilood oo ugu horeysa maxaad qabanaysaa xageed ka bilaabaysaa deal shaker aad qaadato okay 3 bilood ugu horeysa maxaad maalgelinaysaa adiga ayaa lagaa rabaa waa inaad lahaataa go-aan cad oo qorshaysan oo qoran waa inaad la imaataan maalin kasta fikir cusub ayaa kugu soo biiraya markaad hor u socotid ee qorshe aad samaysatid fikirka cusub ee kugu soo biira qoro dhaqangelina socosii haddii fikirkaada uu noqdo mid aan soconin maalin kasta midkuu kugu soo biiro cusub intuu kugu soo biiro habeenka kula bari subaxina kaa taga waxba kuuma taraay dadaal badan samee qorshahaada ha kuu socdo halkaada ka bilow waqtigaadana geli
maadaama aad go'aan qaadatay yoolkaadan u yahay shanta sane soo socota naftaadu alle subxaana watacaala ku deystay waxaad ka gaari lahayd tilaabo qaad samee waqti sii ugu yaraan maalintii hal saac sii shirkada beejka aad qaadatay ama qaybta waxbarasho aad qaadatay ama qaybta aad doonaysa inaad ku ganacsatid maalintii sii hal saac ama daawo wax ku saabsan barnaamijka horumarintiisa ama daawo akhriso cashiro ku saabsan ama raadso buug ku saabsan dhinaca dhaqaalaha sida tiknolojiyada casriga looga faa'iidaysto online marketinga haddii network aad qaadato dhinaca network aad tahay network waxyaalaha ugu fiican waaye ee qaado ee sidii lagu horumarin lahay ama aad ku horumarin lahayd qaado qoro dadaal badanna samee isdhis maalinta waxaad arkaysaa maskaxdaada oo kobacday adigoo hor u socoto adiga oo dadaal samaynaya adiga oo hiigsanaya inaad maxay ahayd gaarto dadka maanta heeraha sare ka gaara ee nolosha ee adduunka sidoo kale ha kuu noqdo sawir cad waxa aad samaynaysa shanta sane ee soo socoto hadduu alla nafta kuu deysto ha kuu cadaato meesha aad taagan tahay ee lacagta haysato saddexda bilood oo soo socoto ha kuu noqoto wax cad wadadaad mari lahayd waxaa markaas macquul kuu noqonayso ama kuu suurtogelayso yoolkaada inuu noqdo mid aad hiigsanayso oona fudud culeysna aan kugu qaban waqti badanna aan kugu qaadan qorsho badanna aan kaaga baahnayn iyo maskaxanuun badan iyo fikir badan iyo stress badan uma baahna mar haddaad wadada highwayga heshid ee noloshaada aad ku horumarin lahayd mustaqbalkaada walaal uma baahno juhdi badan iyo stress badan uma baahno waxaad noqonaysaa free stress marka walaalyaal waxaad idinka rabaa in aad noqotaan dad hor u socdo ha ku madadaalina wax ma soo baranin iyo waxbarasho uma baahna barnaamijkan barnaamijkan waa barnaamij ganacsi wuxuu u baahan yahay fahan dadka ka horeysay wadaday mareen raadi fiiri waqti samayso yoolna samayso adiga aad leedahay bis wax kale uma baahna lacag already waad haysataa sababtoo one coin lacaga kugu jirto lacagta one coin kugu jirta ayaad ganacsigaada ku bilaabi kartaa u samee liiska qorsho oo sidaan sheegna qorsho waa ina u samaysatid siday u kala horeeyaanna u kala qaad tusaale ahaan waxaan dhahnay marka hore waxaan dhiganay game blankeen ahaa shan sana ama qorsheheen ahaa waxaa ka sokeeya qorshaha saddexda bilood ee soo socota qorshaha saddexda bilood intaan la gaarin waxaa ka horeysa maanta tilaabada meesha ka qaadaleed waa inaad step by step u samaysataa horena aad u socotaa dadka kaa horeeya ee dadaalka sameeyey ee caalamka maanta horumarka gaara hiigso oo ku tasho ku tiirso ayaga ha kuu noqdaan wax aad ku dayato tusaale yar ayaa idin siinaya ninka aad arkaysaan nike ayaa la yidhaahdaa nike waa nin gacmo aan lahayn lugana aan lahayn waa curyaan ilaahay subxaana watacaala ayaa sidaa ka dhigay laakiin maanta waa ragga ugu lacagta badan dunida waxa uu dhashay dalka canada ayuu u dhashay sidaa ayuu ku dhashay gacmo ma laha lugo ma laha laakiin intiisa kale wuu qabaa maskax ayaa ilaahay siiyey subxaana watacaala milyan dheer waxa uu ku noqday kale buug uu qore iyo fikirkiisa uu dadka la qaybsaday bis ayuu ku noqday presentation ayuu qabtaa platformka ayuu soo fadhiistaa halka halka uu saaran yahy waa la saaraa markuu koraa ma kori karo wuxuu dadka u qaybiyaa oo u sheegaa inay noqdaan self standing inay noqdaan dad naftooda ku kalsoon inay noqdaan dad waxa ay haystaan la jaanqaada yoolna samaysto hore u socda maalin kasta intaasoo kun oo qof caalamka oga imaata uu presentation u qabtaa buugagna wuu qoraa wax kale kama u lacagaysan intaasuu ka lacagaysto waxaa la yidhi donald trump su-aal la weydiiyey waxaa la yidhi donald trump madaxweynaha dalka maraykan ayaad noqotay maanta kursiga ugu sareeya maxay aqalka cad ayaad haysataa haddii hal maalin lagaa qaado wax aad gab ay kaa noqdaan maxaad samaynaysaa wuxuu yidhi it is simple and clear what I'm going to do waxa aan samaynaya waa wax ii cad sababtoo ah meel kale ma aadaya dhinaca networkingkan ka shaqaysanaa uu yidhi shaqooyinka ugu badan ee laga shaqaysto ee ugu lacagta badan ee qofka uu ku noqdo taajir waa networkingka networking waxaa la yidhahdaa dadka oo aad gaarsiisid shirkadaha ama waxyaalaha adiga aad haysid commission ayaad ka helaysaa caalamka waxaa jiri jiray xayeysiinta maanta waxay ku bixiyaan malyamaad lacagaa lagu bixin jiray laakiin hadda lacagihii laguma bixiya xayeysiintii iyo telefishinada sababtoo ah waxaa la helay networking aniga ayaa ka mid a shirkadaaaan kusoo biiray dadka ayaan gaarsiinaya idinkoo kale ayaa idin gaarsiinaya idinkii waad ka faa'iidaysanaysaan ana commission aan helaya waay maxaa idin diid soomaali waxaa la yidhahdaa dadka soomaalida waa dad layidhahda oral society waa dad hadlo wax sheego maxaa la yiri ku socda bis ah waxna aan qorin waxna aan akrinin haddaba maadaama network barnaamijkan ah uu yahay mid keli dadka wax gaarsiiyey waayaan uga faa'iidaysan waayan bill gate maanta maxaa la yidhi haddii aad shaqada maanta zero kasoo bilaawda maxaad samayn lahayd wuxuu yidhi networkingka aan ka bilaabi lahay sababtoo waxaan ogudahay networkga sirta ku jirta ayaan ogahay marka ninkan wax kale ma qabto walaalyaalo idinkii ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin siiyey caqli maskax ayuu idin siiyey gacmihii lugihii lixdii lixaado xaadir ayuu alle idin siiyey waad ordi kartaan waad fadhiisan kartaan waad qubaysan kartaan saxaradaad iska meyri kartaan meeshaarta aadi kartaan bal ninkan kawarama
هير كمان تقول جار مش وتاجين وبليون ديرس وهم قبنا كرو كلا واي أدم حكو دي ذمرك وحلال هاي وحنا هاي ويل أيانها أفرت سنة جرا وحنا هالليحدا سنة جرا وهم قبنا كرو ليحدا سنة ما هنا تضبعت سنة تصلي ينقص قادنا نين كان أضيقة أركيسان الماء يكون حجرا وأرضي وسديت سنة يجرا ما روج علي على رهدا نين كان ما روج حورش ذلك كيني وحب الله وحبرشيدي سجق أجرة تضبعت سنة جرا أي وحبرشيدي سبلال وحكب الله بدوسيجه هو سر ده وليس اسمه وحقوري تضبعت سنة يجرا يا وبالله بجلس فوق بالله المهم لا تجلس مع لما ده مركي ويدي سأما سكول كمان ملقو ويدي حد أجو أنصتي أدي قد ده عن جوجنا وحبرته وحيره وحن أجاده وحبرشيدي إني سيران لهن وينان لهن وحن ربا إن مدحوينها مدلك مريكان كا براك أوباما إن لقول ما إن تجا أخلك عاد سكلا نكمة تيجي هذانا أقول لهن سببته أفسوي حلي بسان قرنا يا إنجليزنا ما أخانا وإحنا ما قولي فرق طبعا سنة كدب إن وحقون مقضي محي هذي وكبحي دوكسيغا سارة سكن رسول وكبحي after 10 years مركو كبحي إن قرش كيسي لعبت وكتاجي لها مريكان أوباما كبحي ما داما إساق أود البضي أوباما وأخلك عاد كل كل مي محو كل كل مي إساق أو إبر أه ABC أنقرنين وكبلاب طبعا سنة كدبنا وحو تيجي أخلك عاد سبطة قوان كيسة هدف كيسة وحو أها يول كيسة إنو أخلك عاد تبو واي أديق محاكو دي دي مركا هذي رانت أضحك صابرا نكو ما نقانس يرانت يد وحبك ما صابراني كو ما نقانس محي هذي عقبتك كو ما نقانس يرانت يد العجمة هيسن أما هذا العجمة هيس عقبتك كو ما نقانس وحال جاهربا كليه فرصة وقفت يعني ده مانت هيس شركة ده وان لاين أو أهدا قد جرانجرت وهو ريسه ورمرك هذا محد وقف أيدي سن لا ده ولا ليالو وان أبنه قفل بأنا جنا جمد فكر أيو لعيا جاجا فكر أيه كبوح مسكح أيه كبوح ده لكن فكر كذا وحد وبدشة فعل فعل أبدلة أو سعودية أو هذا في يشتى وصدق ما أنت أنا يستانة كفى إذاست وحلا برتو قفل ب بلاتفورم كاس أنا إذا شيء ماشي كده هجا كره هذا كي وح أقصن كرا نع قيت وح برشدها قلا وأنا كده مثل قلا كان جدي كرا إن ألعبت مع عنتا يوم حي هذا شو بينك جدي كرا أكو بيرة دل شكر كلا عبت صار يفكر كرا أكو بيرة فوركس كها برتو هكفى إذاست كين دكان مال أنتو فرصة العدد دري كرهيم التنسيق قيت رهيم التنسيق هكفى إديستو سببته فرصة قالي أنا هيسنا العجن واه هيسنا والعجن ماشي كوب لعب مه يستمر يهكر كوين بعد يستكون كذا كوش قيسو ماشي الأمر اللي هنوا الجوسي دتك كوه هاي اللي هيقانت هذا اللي هنوا الجوسي حدا كفى إديستان لعدين ولا ليالا خير الله إديستيه وحن ربع مرك أنا جا إن ما إدين دير أخون إدين ما دير رمسا إدين شيء لكن halaha aan shirkadan ku soo biirshan taabilo aan ku dhex jiray ayaan wax badan ka bartay waxaan rabaa marka idinkana sideeydo kale inaad wax badan ka barataan inaad dadaal sameeyaan hor u socotaan in hadafyadeena ficil u bedeshaan fikrada idinka buuxana ficil u bedeshaan hormarna aad ka gaartaan oo ka gaarina dhamaanteen dadaal yar bisaan oo xiran in qof walba waxaan idin sheegay maskaxdiisa waxa ka guuxay ama fikir ku jir maanta laga bilaabo oo inuu tilaabo qaado ما أها وحنا وما بحنا وقت وين وما بحنا علاس بدنا وما بحنا أقوم بدنا وما بحنا كلي وحق بحنا تقول أنا قاعده هدف سميسة يال قاعده قراء خلاص الرئيسي كان هو سيد بلاو حتى بلاو بس ما أنت له يرجيس تجاري ما كلا جور رجيس تجاري قف لدرجة وين بحنا ولا جور رجيس تجارينا بري وحق هذا سوورة ذا إيه قليه والجو قلنا بيش أتقول هذا لقى رجيس تجاري أي هذا ليش كرا الجو قلنا بري غير كلا وحق لأن هالسدين أنا كوجارسين كرا إيميل خلا يجو سمي ما نبي تلعب قاد ولا اسمعها استرس معها كل واحد وبها أنت مالهم بتلابقات سبت وقدرت إلمها يركأ مركو أوردر شو وجيفة وفريسنا يا وجرجورنا يا مركو ده بتلابو قادة وسعنا يا واقع أديك وين أنا قد مركو ولا سب ده مجرو وحال جاربا كليه يال سميسو كلاقات يال قادة متك فوق إيه متك لو كلاقات كان لو كسي كلاقات ما أنت محد بلا ميسام حد كبلا بكرتها شركة ويفر ميسا سوق إيمان ميسام حد كقبسن كرتها إيه كبع مسكح هذا وحيس برهر وصع كفى إذا وحدا يستا فيسبوك هذا يستا وحدا يستا ما أنت محي هذا إيميل هذا يستا محي هذا يوتيوب هذا يستا كفى إذا يس رادي تذكر كلا وح كبره وبنار هذا مركل قوانا كساق يبقى كفى إذا يس هذا وبنار كان ساق مركان صار لي جاي مسونت مركان ساق عيد مركان صار لي قال سيدي أن ره ولا ليال وكسف إذا يس وحنا كجرا خلك إن لبده خل مركل صدر إنك بدن أربع خل قطع كجسته سدح يتمو قطع هذا ساق شيء كفى إذا يس برنامج كان هي
خدي أبي حجرني والقى عاونا يا أدمي دوليه خلك إن شاء الله يعاوية ده واتسوق لك تا مالين كستنا خدي أطلق بس تدك أتقق يبقى شذوب أنا هذا حسوب يا برا نيسا مسك حد هذا ويكب عيسى وحد أجا نيسا ماشي شل أجوفت أدي وقصي دبقة يسا مالين بمالين تقدم به وقصع تحلق جوش أجفته جوش وحقوبة هانت هاي وحقوبة هانت هاي تلا بقاد وحقوبة هانت هاي دال إنير إسحلقاني وحقوبة هانت هاي كام بهنا ما أخاني علاسة يقول هاي استرس علاس مجرو إن ير مالن بقدر تلابي ير مالن بقاد ولا إشالة وتقولي سنة لما أنت أنا نروح نوصل عن وقول شركة وان لايف هذا كم من نقطة وحتى عاجن تهاي سنة خوشة جيران جرت أم الباك أقول رس أبوش أي تعاجن تهاي حد بقى إن حد يعني أصل الله تو إن نلاش ما أنت عالمك إيه تكنولوجيا عصر إيه شيء وكل بحد شقوينك إن هل كان واحد كأرتان روبوت نيكا اللي رهدو وأنا قراءة إن بوق كاش فلور لها أيو قري إن عالم كمان تدرك كجناح صدق قيت فورك إسك أدو استعمالان محوكة قراء محوكة هلا محوكة هلا يا مانة إن عالم كقيبه أوكل بحي أفر قيب أيو أوكل قال سنة كان أوجدا قيبت أجوه رئيس أو إمبلوي قيبت لبعض أو سيلف محيه إمبلوي قيبت حد بيزنس أو نارة قيبت أفراد أو إنفسترمن أما إنفسترز هو واحد مالجليه حد ضبط مركب أديجا حاجات كجدرتا أدون كسيدا أقلا بحاجات كجلي كرتا وين تكون في كرتا مسكح العدو وين تككين ستا وين تضدك وحفهم على تشتا العدك كوجدرتا وان كوين ما أها ميت أدمانك محل لب حري أو إسلام مركب بجرب على أكو عليسي العدك وحلاقو تلاقى الشركة ده وحلاقو تلاقى شدتك إن هدفك فوقله ضدك يالك فوقله ضدك دوني النفط هذا مستقبل هذا إني مالجليان خدي أديجا أتهاي قف دوني العرق إنه صاقش تبرنا لبحة قولي جيسو كوب بحير إن حقي هذي هل مالين كله بيستو ماشي وقت يوسن كاقلو من إسكبح ما ها شقض على ما هو حباها كدالب إسكبح غير الله كسيو العرق كوكو جرتنا إن شاء الله مركي وقت يلقى على لبح قولي قاعد إسكاقا سميسا وحي عديكو أنفع عقشو دادكاس معناه ماشي نشقو أما تالو دادكا إي شقض أو هيسا وان لايف إي هورمارك أو هيسا وحي تهي dadka doonaya lacagta coinka ay gashadeen in mustaqbal fiican ay ka gaaraan in ay ka sameystaan shaqo abuur in ay ka sameystaan horumarka hadii hooyo aad tahay ilmahaada mustaqbalkooda hadii aaba aad tahay ilmahaada mustaqbalkooda hadii gabar yar aad tahayna mustaqbalkaada dambe iyo waliba adiga noloshaada sida ugu raaxaysan leed sidoo kale wiil hadii aad tahay laakiin hadii aad is leedahay aniga waan gaboobay meesha waxba kuma hayo adigu oo labcan laga yaab 40 sano inaad jirtaa fil aad isleedahay waan gabo ma qanto sano waan gabo meesha waxba kuma hayo lacagta meesha igu jirta iga soo saara ta waqtigeeda markaad gaartay sala bax walaal waxba dadkana ha mashquulna su'aalaha dadka ku wareerin ma tiis qofar socday khair al haydin si dadka ani waxaan doonayaa meesha ku jira inay noqdaan dad hamile dad himilo leh dad ay u cadahay hadafkooda u cadahay inaad noqotaan waan ogahay dadka isku wada mid ma noqon karaan laakiin haddana ugu yaraan 1% hala helo qof haysto oo hormar ah 1% qof haysto hala helo oo fikir ah 1% qof haysto hala helo oo hadaf ah ma hayna 0 gram tagna na kulligan oo nirahna lacag halka ay ugu jirta bal iga soo bixiyo in maalinta ii dil gaaran ku adeeganaayaa in dhar iyo xaq u badanay dahab iyo in xaq ehdo may saas ma aha hadii saas admoon shirkadan saas uma isameen shirkadan waxa ay ugu tala gashay dadka maanta caalamka internetka ku jira facebook ha noqdo Snapchat هنقدر يوتيوب هنقدر إنستغرام هنقدر تيليجرام هنقدر يكون مشغولة في المدى الضاونة مزازل كه هذا وقت جوده كل مني إن أي وقت جوده مال جليان ساعدا هلك كقدر ما أي مال جليان كجف إذا استن بلاتفورميدا فرحة بدن شركة بلاتفورميدا أي شيء ده طبيعي بلاتفورميدا أنا ده شرحه وسنة جدا شركة وان لايف وحكا كوبان تهاي إن أنت بلاتفورم هلك هي البلاتفورم حالها إن على مدى سوقله سالهن تاسوقله One academy wa education wa qayb wax barasho oo qofka uu wax barashadiis ilaa heer jaamacadeed ka gaari karo oo ku baran karo aqoontiisa ku aadan marketingka financeka iyo wixii lamida dhaqaalaha hadii aad tahay marka platformkaas adiga uu ku anfaca oo aad tahay qof wax baran karo platformka qaybtaas ayaad ka qaadanaysaa liniigaas ayaad raacaysaa iska dhaaf waxan kalaha ku mashquulin ka raac wax barashadaada baro ku shaqayso wax barashadaada iyo maxay hadii dhaqaalaha aad barato kan labaad in halkaan aad uga jeedaan waa exchange muxuu yahay waa qaybta sarifka ee hay'ada oo lacagaha lagu kala bedelan doono marka la gaaro sida October marka la gaaro qofka in lacagtiisa lacag loogu bedelo ama coin-ki lacag lagu siiyo haye
adiga marka hadii aad hor u soo celin oo aad tahay inta doonaysa accessing lacagtooda maalintaas inay ka shubtaan, qaado platformkas qaado, kuwan kale dhan ha ku mashquulin, dadka ha weydiinin, waqtina ha ka dhuminin, adigana waqtigaada qaaliga ha iska dhuminin, kaliya halkaas sug waqtig marki la gaaran lacagtaada la bax, accessing samayso lacagtaada fiat currency u bedelo, la bax marka waxba waqti badan yuu kaa dhumin. Haddii tan saddexaad oo ah maxay ahayd community, community waxaa la yidhahdaa qaybta networking oo idin sheegayo oo maanta caalamka uu ku hormaray, commission ayaad helaysa, network shirkada dad ayaad kusoo xiraysaa, shirkada dadka ayaad u bandhigaysaa waxay tahay, waxa laga helaya adig waxaad ka heshay networkingka dad markaad keentana adig waxaad kahelaysaa lacag commissiona isniintii kuusoo dhacaysa ayaad ku helaysaa. Marka haddii aad ku fiican tahay dhinaca network oo meesha caalamkao dhan maanta uu ku hormaray oo hadalka ah oral societana waad idin sheegay, platformkas qaado, qaybta qaado, waxaan kale inha ku mashquulin, waqti isaga dhuminin, qaado community halkaa gal, networka ha sharax, dadka u sharax darajooyinka ay ka helaan baro, shirkada markaad soo gasho qaybta networking darajooyinka laga helo, lacagaha lagu helo waxaasoo dhan baro, halkaa wadada highwayga raac marka, waa meesha kaaga aadan meeshaada. Haddii aad tahay dhinacan maxay ahayd deal shakerka ama maxay ahayd matchingka loogu talagalay, deal shakerka ah waa sinaa idin sheego, meesha ugu badanoo ganacsigu u aaday, qaado waxbarashadiisa qaado, cashiradiisa ka faa'iidayso, halkaa u soco, hadafkaada ha noqdo, qof walba yoolkiisa waxaan rabaa inuu meel saaro, yoolkaada haddii uu yahay one academic aad wax baranaysid, halkaas ka bax waxbaro, waxbarashada weligaa noloshaada ku anfacaysa, caalamkana meel alla meesha kaga shaqaysanaysaa, maraykan hadaad ka ku shaqaysanaysaa, maxay ahayd qaarad kastoo aad ka ku shaqaysanaysaa waxbarasho, exchange hadaad rabtid lacagtaada oo coinkii lagugu soo bedelay lacagta aad haysato fiat currency lahoo dollarka, waa platform labaad ayaa tegaysaa, kaas ayaa tegaysaa, waad qaadanaysaa macsalaam marka adiga gurigaada la aad ama maxay ahaysaa doonaysa adeeg meesha kalood ku fiican tahay marka waad gashanaysaa. Haddii aad ku fiican tahay networkana kaasaad ka shaqaysanaysaa, haddii suuqa marketingkan kale ee aad ku fiican tahay wax iibsina ama ganacsi, waxaa laga yaabaa inaad haysatid dukaamo ee cosmatic alaabada dhan wixii aad ku iibsan kartaa wasaan kuu sheegay, kanaad aadaysaa platformkana qabsanaysaa, kuwan kale kuma mashquulaysa. Okay, qaybtan marka investment platformka ah waa paymentiga, paymentiga mustaqbalka shirkada ay rabto, qaybta lacagaha ama qofka uu kala bixi doono qaab bangi ahaan, waa payment platformkaas waay. Haddii aad adiga qaybka qaabkaas ugu shaqayn karto, waad baranaysaa sidoo kale halkaasaad aadaysaa. Qaybtan trade investmentigana waa forex, lacagaha sarifka waay, suuqa sarifka oo inta badan dad badan ay qaateen, oo aad baranayso qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd sarifka iyo lacagaha qalaad sida lasugu sarifa foreign exchange adigoo gurigaada jooga, computerkaada iyo telefoonkaada bis isticmaalay. Qaado marka platformka, platformmeed ugu muhiimsan platformka aniga aan qaata kano kamid yahay, aniga waxaan xoogga saara waxa forexka, sidii aan ku noqon lahay qof exchange lacagaha caalamka la sarifo meel kasta uu tago. Doon haddaad saaran tahay waad kala sarif kartaa, markab hadaad saaran tahay waad kala sarif kartaa, suuqa halkaada kaga jirtaa, diyaarad hadaad saaran suuq halkaada kaga jirtaa, baabuur hadaad saaran suuq halkaada kaga jirtaa, gurigaada hadaad joogtan sidoo kale, dukaan hadaad gelaysan dukaankaada kaga jirtaa. Marka platformka ugu fiican ee aniga aan qaatay waa platformkaas. Haddii aad soo raacisan welcome oo idin soo dhaweynayna waan idinla shaqeynayaa. Inta kale networking sidoo kale aniga waan qaatay waan ku shaqeeyaa, waa qayb ayuu kamid yahay maanta dad badan aan shirkada aan kusoo daray alxamdulilah. Marka laba waad isku qaadan kartaa, ka badan waad qaadan kartaa, halna waad ku shaqeysan kartaa, laakiin go'aanka iyo hadafka adiga kaa go'a iyo waxaad adiga ku fiican tahay adiga ayaa lagaa rabaa, soo fikir go'aanna qaado. Midka kale oo ah investmentiga, qaybtan investmentiga waxaa loogu talagalay shirkada waxay ku sameyneysaa wax la yidhaahdo app ayay diyaarisay oo ababka lala soo dego noqon doonaan marka shirkada suuqa imaata la sameyn doono. Waxaa jira abab caalamka oo dhan lala soo dego, Facebook oo kale app buu leeyahay, maxay snapchat app buu leeyahay, abyadaasoo kale ee lagu shaqeeya platformyadan dhan isugu shaqeyn doonaan, isku xir ayay leedahay shirkada. Waxay leedahay sidoo kale platformkan charity la yidhaahdo, hay-adaha ayaa looga shaqeeya. Haddii aad tahay WFB aad u shaqeyso ama maxay ahayd WHO aad u shaqeyso, platformkaas ayaad qaadanaysaa oo aad doonaysa inaad hay-adaha u shaqeyso, platformkaas ayaad qaadanaysaa, kaas ayaa ku anfaca ood kala shaqeynaysaa hay-adaha caalamka, NGO-yada, non-governmentiga iyo wixii lamid ayaad kala shaqeynaysaa, kaas qaado, kaas ku anfaco. Qaybtan businesska ah, ababka iyadana way isku xiriin, labadan way isla shaqeeyaan, iyadana waad qaadan kartaan. MAB aa la yidhaahdaa, waa qayb iyadana barasho u baahan oo shirkada inaad ka dhex barato u baahan. Qaybta kale one remittance ayaa la yidhaahda, one remittanceiga waa qaybta soomaalida u badan tahay xawiladaha shirkadaha. Haddii aad tahay qof shirkada ka xareey ama ka xawilad maxay ahayd lacagaha, ayaad qaadan kartaa xawilaad bis aad ku shaqaysan kartaa. Marka intaas walaalyaalo waa platformka shirkada ay leedahay, waa shaqooyinka kala duwan ee shirkada ay ama ay leedahay, fursadaha looga shaqaysta ugu talagashay dadka cusub ee shirkada kusoo biiray ay uga faa'iidaystaan. Marka
adiga hadii marka aad shirkada kamid tahay nasiib aad u yeelatay lacagtaadan coin ay ku noqotay intaasoo dhan aad kaga faa'iidaysan kartaa. Marka waa sidaan idin sheegay employer uu noqonaa iyo shaqooyinka. Qofka markuu employer yahay waxa u shaqeeyaa dowladoo kale u shaqeeya ama shaqsiyaad u shaqeeya mushahar ayuu qaataa. Waxaa la yidhaahdaa waqtigiisa waxa uu ku bedeshay lacag yar oo laga yaaba bishii oo dhan inay waxba u goonweyso kirada guriga ee korontada iyo biilkiisa aysan u gaarin. Sideed saacadood maalinta inuu shaqeeya laga yaaba. Waa shaqooyinka la sheega boqolkiiba maxay ahayd 95 markay isu geegeen ay noqoto labadan ee laga shaqeeyo adduunka maanta dadka ay ka shaqeeyaan amaba lagu tashtaa dadka inay mushaahari noqdaan. Waxaana lagu qiyaasaa ama la yiraahdaa waa shaqooyinka lagu liita sababtoo ah waqtigaadii qaaliga ahaa ee 60 sano ee adduunka aad ku lahayd ama dib ilahay cimri kuu sii ayaad waxaad ku dhamaysa keliya inaad cid u shaqeyso oo adiga aadan ka raaxaysanin ka noolaanin wax fiicana aad ka qabsanin wixiina marka la gaaro waqtigii retirka aad gelaysay ee meesha kaaga ekaato. Tan labaad waa self-employed waxaa la yiraahdaa shaqooyinka qofka isaga uu samaysta ama uu barto. Tusaale ahaan dhaktar ayaad noqotay, meel ayaad furatay goob waxaad leedahay aad ku shaqeyso, dad ayaa ku imaada, dadka ku imaada ayaa daaweysaa ama daawo u qortaa, lacagna waad ka qaadataa. Waa shaqo self-employed ah, tan kore way dhaantaa. Laakiin haddana haddii adiga shaqadii aad ka fariisato ama aad noqoto waayeel, shaqadii meesha ayaa ku ekaanaysaa sababtoo ah dhaktirnimadaadii, looyarnimadaadii qof kale ma qaadan karo, waa wax adiga kuu kooban ayaa noqonaysaa. Marka taas iyadana shaqooyinka soo gala meesha labaad ee ugu liidata soo gala ayaa noqotay. Tan ugu weyn ee kore business ownerka, waa shaqooyinka caalamka maanta ugu fiican ee qofka inuu maalgeliyo shirkad isaga uu leeyahay ee weligiisna u shaqeynayso oon ka dhammaanayn xitaa haddii uu noqdo waayeel, holgab iyo ama uu dhinto intaba u shaqeynayso. Tan ugu dambeysa oo ah investorka, waa shaqooyinka hadda platformyadan hadda adisheega ay ku shaqeeyaan. Waqti kooban part time ayaa inta badan lagu shaqeystaa. Waqti kooban ayaad shaqeynaysaa, lacag intii adiga waqtigaa hartaa shaqeynaysaa, waa shaqo adiga aad xor u tahay, lacag inta hartana aad shaqeysan karto. Hadda kasoo qaad network oo kale, waxaa laga yaabaa maanta presentation inaan u qabto magaalada Oslo kale intaan tago aan u qabto ilaa 300 ilaa 400 qof inaan presentation jirkada ku saabsan u qabto. Presentationkaas keli inta hadda aan sharaxay camalaan u sharaxo. Marka presentationka soo dhameeyo ay laga yaabo ilaa 40 qof ay kasoo gasho shirkada networkinga. 40 qof calaa qof meeqan kuleeyahay? 100% commission ayaan kuleeyahay oo euro ah. Waa shaqeeyey, shaqo badanna ma qabanin. Keli waxaa laga yaabaa 2 teamer inuu presentationka ahaa. Lacag badanna way iiga soconaysaa. Dadkaas markay soo galaan hadda tusaale ahaan commissionka kale marka forexka loo leexdo kale lacagta aad maxay aad shaqeysato forexka wax badan maaha. Saacad yar koobana koobig iyo baasta bisad ku shaqeynaysaa, lacag dhawal aad shaqeynaysaa. Waqtigaada wuu fudud yahay, kamilkaada, caruurtaada, aad la qabsanaysaa noloshaada. Haddana waxaa tahay qof shaqeynaya. Marka waa shaqooyinka ugu fiican ee lagu tilmaamo caalamka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan fahno shaqooyinka ugu fiican ee noloshaada horumarin kara adoo gurigaada jooga. Haddaba dhiil sheekar platformyada aan soo sheegay ayuu kamid yahay, waad kaga faa'iidaysan kartaan. Ganacsigiina mar walbana waa la sharaxaa. Waa suuq caalami ah, waa suuq online ah, waa suuq aad geli kartid, iska register gareyn kartid, lacagtaadana aad gashan kartid, hantida aad haysatid ama suuqa dukaanka aad haysatid alaabta taalana aad ku xayeysan kartid. Haddaba shirkada uu kusoo biirnay kamidna waa nahay waana shirkadeena maalinba maalinta ka dambeysa waxaad u jeedaan shirkada waxay ku bilaabatay lacag ahaan 50 cents oo euro ayay ku bilaabatay. Maanta may qiimareysaa marka maalinba maalinta ka dambeysa kor ayay u socotaa. Waa inaan aaminaa shirkadan inay tahay shirkada kale ee maanta caalamka number one ka noqonaysa lacagaha cryptocurrency-ga, number one ka noqonaysa lacagaha ka guuray maxay ahayd sixir bararka iyo hoos u dhaca ka guuray. Marka fursadii saxda ahayd iyo waddada saxda ahayd maadaama aan haysano waxaa noo muhiim inaan ka faa'iidaysano walaalayaal. Insha Allah dhammaanteenan Ilaahay naga dhigo ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka dad badan ayaa dabcan casharkan igula jiray wixii aad ka faa'iideen haddii su'aalo ay jirto insha Allah inaad su'aalo i weydisaan aan idinku soo dhaweeyay mikrofoonka. Haddii su'aal ay noqotaan su'aashiina idinla qaybsado insha Allah waan idin soo dhaweynayaa ani. Laakiin sharaxadaydii ama maxay ahayd presentation halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waana mahadsantihiin.